ka socota boqorkii boqorrada bari iyo galbeedba khaankii weynaa uu og yahay boqor qudus iyo dhammaan amiirada boqortooyadiisu inaannu nahay ciidankii alle ee uu u soo diray dhulkiisa waxaannu ka abuurannay caradiisa wuxuuna nagu salliday kuwa ay caradiisu ku dhacday nagu soo wareejiyay xukunkiina inta aysan maradu idinka faydimin annagu ma nihin kuwo naxariista umana turno kan noo baahi sheegta waxaa idiin sugnaatay inaad carartaan annagana waxaa na saaran inaan idin cayrsanno laakiin xaggee u cararaysaan se dhulka idin magangelinaya waa qayb ka mid a dhambaal hanjabaad ah oo uu u soo diray hogaamiyihii ciidamadii tasaarka holaako khaan suldaankii dowladdii mamaaligta sayfuddiin qudus dhambaalkan oo loo soo qoray si xirfadaysan kuna beeraysa qofka akhrinaya argagax iyo cabsi intaanba la gaarin dagaalka ayaa ka dhigtay muslimiinta kuwo kala doorta laba waddo inay isdhiibaan intuusanba bilaaban dagaalku iyo inay dagaalamaan waxay doorteen waddadii dagaalka waxayna geleen dagaal lagu tiriyo dagaalkii ugu yaabka badnaa taariikhda dagaal qof walba oo arkayay uu filayay inay tataarku si sahlan ku guulaysan doonaan marka la eego tiro ahaan iyo saanad ahaanba ka hor intaysan muslimiintu samayn dhacdo ilaa maanta aan ka bixin safxadaha taariikhda sababna u noqotay dabar go'a ciidamadii tataarka waxaynu u jeednaa dagaalkii caynu jaaluud qarnigii toddobaad ee hijriga kuna beegnaa qarnigii saddex iyo tobnaad ee miilaadiga waxay dunidu ku warheshay niman la odhan jiray tataar ama mangoliyan oo hal mar oodda soo jabsaday ana kala soocayn bini aadam iyo dugaag wixii ay ishoodu qabatana cagta sii marinayay nimankan oo ka soo jeeday qabiil reer guura ah oo degi jiray galbeedka bari ee eeshiya kuna hadli jiray luqadda turkiga ayaa duulaan ugu soo ambabaxay dunida waxay ahaayeen niman tiro ahaan aad u tiro badnaa oo aysan jirin cid tiro isaga caabin karta heer dadkii xilligaasi jiray ayba aamineen inay yihiin ya'juuj iyo ma'juujkii qur-aanka lagu sheegay ee soo baxayay aakhiruzamaanka waxay sidoo kale ahaayeen niman dagaalyahanna ah oo aysan cidna iska celin karin ama u babacdhigi karin waxay ahaayeen niman aad u hubaysan oo wata fardo dooniyo iyo qalab dagaal oo aysan jirin cid haysatay xilligaasi tataarka waxaa madax uu ahaa ninkii la odhan jiray jankiis khaan oo loo yaqaanay khaankii weynaa ninkan ayaa ku taamayey kuna riyoonayey inuu samaysto boqortooyo caalamka oo dhan bari iyo galbeed koonfur iyo waqooyiba gaarta cadowgan waxaa ku soo hogaamiyey dhulkii muslimiinta nin ka mid ahaa shiicada raafidada ah wasiirna ka ahaa dowladdii cabaasiyiinta oo la odhan jiray ibnu calqami oo xukun raadis ahaa tataarka oo uu horkacayo holaako khaan oo ahaa wiil uu awowe u yahay jankiis khaan ayaa soo weeraray dhulkii islaamka iyo hijriga waxayna qabsadeen dhammaan magaalooyinkii ku yaalay ciraaq iyo shaam ugu horraynna waxay tataarku la wareegeen magaalada baqdaad waxayna ku xasuuqeen dad muslimiin ah oo tiradooda lagu qiyaasay ku dhowaad 2 milyan oo qof oo aan kala sooc lahayn rag iyo dumarba dadkan waxaa ku jiray khaliifkii ugu dambeeyey dowladdii cabaasiyiinta almuctasim billaah baqdaad xilligaasi waxay ahayd hoyga xadaaradda adduunka waxay ahayd meesha dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu badan adduunku uu yaalay waxayna sidoo kale ahayd caasimadda waxbarashada caalamka oo dhan waxaa looga imaan jiray dhammaan adduunka oo idil si wax looga barto waxay caan ku ahayd culumta diinta iyo kuwa maadiga ahba sida caafimaadka xisaabta turjumaanimada luqadaha falsafadda iyo sugaantaba qadar alle waxaa si oo dhan waxaa cagta sii mariyey tataarkii waxayna webiga ku direen kutubtii aadka u tirada badnayd ee yaalay maktabadaha iyo macaahidda baqdaad waxay sidoo kale tataarku kharibeen beerihii dhismayaashii iyo dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha sidoo kale waxay dhulka dhigeen masaajidadii waaweynaa ee ay caanka ku ahayd baqdaad xalab dimashiq iyo magaalooyinkii kale ee muslimiinta oo ahaa xilligaasi magaalooyinkii ugu bilicda iyo xadaaradda fiicnaa dunida ayay cagta sii mariyeen tataarku markii ay burburiyeen magaalooyinkii ugu waaweynaa ee ay lahaayeen muslimiintu dileenna malaayiin muslimiin ah oo haween iyo carruur u badnaa intii nolosha ku hartayna ay u qaybsameen mid baxsad ah
يمد أي قفاشين مسلمين تي أي رجب بيرين آمينينا إن وحا دعي أي تهي علامت كمد آه علامتها قيامها أيها المر إلهي أمدي الدباتة داسي هاي ستي كسر نحساري هل يي ديب أمي أمدي كلا إرنيسنايد ديبنا أغو بيري رجو قلوبتي رجدا بيشاي هل ييغن أي أها سيف الدين قدس أو أي نتاريخ تي سوغسو شاكيني موقالكي كهوري ييكن قدس أي أود أي شيء إنو مدى آد أير قدهيد كتب برو كون قابي يعيد مهر له سيدو كلانا وهشيس دحدقو دمان سلادين تي إي أمير ردي دولدي مماليك تا إي أو سلدانك أو أها إساقا أو أديار قروبي دقال مسيري أح أو قو آمين دونا مسيركي أمديه إسلامك أها إي كنو لا من ديقادة قبسدين التتاركو بدير دولكودي هلاكو خان أو آد أوك عريسان إني وليجران أمد إسلام أح أو كو ديران كرتا إني كو فكرتو إسكو ديرارين تتاركا أيووحو ورقد هنجباد إيا كيبر حمبارسان أو أدري قدوس إساقا أو كو أمري إنو إساسو ديبو وحين ورقد داسي أقر نيد سيدان كسعوطة بقر كي بقر رضا بري إيا قلبيد با خان كي وينا وحان كو بلابايا مقعا الليه في ديي دولكا كر أقا دينا سمدا وأقي هاي بقر قدوس كسو جيدا جنسيك مماليكتا كواسي أوك بحصدي سيفاها يقا ونا بحصدي دولكا أي هده جوغان ومصاري كنا نمعيسان يا نمعوين كيدا ديليانا قف والبا أو بقر تويدا دهوتي معدا وأقي هاي قدوس إيا أمير رديسو إنانو نهي عيدان كي ألي إيا أو أسو ديري دولكيسا وحانو كأبوراني عرديسا وحونا نقوصا لدي كوا أي عرديسو كدعضو دولك إيدين كهاري ريسان أيانا عبر قادة شو إيدين كفلان نقوصو وريشي حكم كينا إنتيسان مردو إيدين كفايد من أيدا نقو ممين أنقو منهن كوانا حريستا ومانا تورنو كان نوبا هشيكتا وادنا مقشين سيدا آن أقبصاني بغرتو يوينكي درسكينا آها وغانا سيفيني دولكي فسادكا ونا ديلني دادك بدن كيسا وحا يدين سوغناتي إناد عررتان أنقانا وحانا سارن إنان إدن عيرسانو لكن حقيا او عرريسان سدولكا إدن مغان جرينيا فرداها يوكو واكو آد او ديريا جمون يدا يدونا واكو عرددو آد او دوبانتهاي ورمها يوكو وهلاعا أوكالي ودنها يوكو وحي وادقيهين سيدا بورها عيدا مضا يدو وحي أبدايهين سيدا عيدا قل عادي عيدا حوق نقو عابين كرانا مجران بريدينا آد إلهي بريسان نقمكين عابين كرتو محايا لي واحد بنيستين حارانتي واحد جبسين بلميهي واحدنا عادة كدقتين عاصين نيمو يردقا آدايق كو بشاريس تهوق يجب مانتا أيا ليدين كو أبال مرنا يا عذاب كي إيدين دوليني يي إسوينين تي آد إسكو وينيسين دولكا قردر آهان أوغيد يفاسقين تي آد آحيدين قفكي دالبضي دقال كيّاقا ووهوغي ونقوم مينيا كي مغن قليدين الدونانا ووليباني وننبت قليا هدي آد يشان دنبال كيّاقا أمركيننا آد قادتان وحادي لانيسان وحا آن لين نحي ربي يردفنا وان وذاقينا هدي آد ديداننا وحا إدين سوغنا دي هلاك وحاد آمنتين إنانو نحي قالو أنقونا وحنو آميني إنا تهين فاچرين وحنكو كين سلدي كيغو آميني يي أقدارتا معمولي يينا كون كان كينا شرفتا له وحو أكتين نكيا هاي قفهو سييا تردينا بضانا أكتين نآد بي أغيرتا هاي هكو داهنين جوابتا سونا دقدقا انتانا نقاشان كحن باران وان إدين ديقني هدي آنو دنبال إدين سو درناي وان إدين كعني انتي آن إدين إمان لحين إدين كو هردا وقادا إنا تهين كو وكلي يأنو هراي سلام كوركينا إيا كورك يغبا ها هاتو دنبال كان آدك او دير حمبار سنة إريو هنشباد إيا هنداداد او بادن سيدو كلانا او هولاكو كوحوسي آيادو قران آه او او سود دليشادي أيو اسو ديبي أفر كميدا دقال إيا هنديسي وحين او كينين قدوس سلدان قدوس مركي او آخري دنبالك هولاكو كومان نقون كديس او هريبا وي اسو غيين مالين تا او تتاركو البابادا مصر سو قراع ايو مورال كدد كيسي إيا بغدين تي او تتاركو كوبيري قلوب تي مسلمين تحلي قاسي أيو قدوس سي او قديري قلي يو مسلمين تدقالكا أمري إن قورتا لغاچرو دمان إرقدي دنبالك ودي تلابدن او دين أهان ممنوع أه إيسان نبنانين إن إرقر دنبال ودل ديلو سي والبا او آد دقال او قلجرتيد أيو سان هدنا قدوس هيلين ودكالي او او دادك او قديري قلين كارو دقالكا دلك إرقدن وحو دنبال قيحان او نغضي إني دقال ديار او يهين تاسوكي عساي عرادي تتاركا او انولي قدبا أركين قفكو ديرا دا إنو وحكارسي يو دقالي يهان دودا عيدنكي تتاركا او هقامين يونين لأورنجري كاتوبغا او ها أبان دوليه دنكا دقالكا او قابلستانا هولاكو
iyo ciidankii muslimiinta oo ay si wada jir ah u hoggaaminayaan Sultan Saifuddin Qudus iyo Ruknuddin Beberes oo ahaa abaanduulihii ciidanka muslimiinta ayaa maalin Jimce ah oo ku beegnayd 25kii Ramadaan 1608 Hijriga isku haleeleen oo ay isugu yimaadeen labadii ciidan goobta loo yaqaano Caynu Jaluud oo ah duxo ay ku hareereysan yihiin buuro oo ku taala deegaanka Nablus ee dalka Falastiin. Labada ciidanba Tatarka iyo muslimiintu waxay ahaayeen kuwo aad u tiro badan oo waxay ku dhawaayeen 10,000. ciidan kastana wuxuu qabay kalsooni aad u weyn. ciidanka Tatarku waxay la yaabanaayeen in iyagu muslimiinta jabkii la ogaa u geystay ay weli jiraan ciidamo muslimiin ah oo ishortaagi kara. dhanka muslimiinta waxaa aad iyo aad u kacsanaa dareenkooda oo waxay indhahoodu sii eegayeen sidii dalkooda iyo dadkooda loo baabi'iyey. waxayna u hamun qabeen dhiigga cadowga, waxayna rajo weyn ku qabeen in Ilaahay guusha siin doono Qudus. intuusan u soo amba bixin dagaalka, wuxuu dib u habeen ku sameeyey ciidankiisii, isagoo u qaybiyey dhowr qaybood. qayb walbana wuxuu ka dhigay 400 oo askari, wuxuuna siiyey dhar ama dareys iyo sumad u gaar ah, wuxuuna taliye uga dhigay koox kasta mid ka mid ah taliyeyaashiisii si uu tartan uga dhex curiyo kooxahaasi. sidoo kale uu cabsi iyo argagax ugu beero qulubtii Tatarka. sidoo kale wuxuu sameeyey koox durbaan qaraacaysay, kuwaasi oo lagu tababaray ciidanka in amar kasta oo la siinayo ay durbaanleydu qaab cayiman u qaraacaan durbaanka. tusaale ahaan, marka la leeyahay kooxda midigtu horayha u socoto, waxaa la qaraacayaa durbaan gaar ah kooxda bidixdana. sidoo kale, taasoo meesha ka saartay in Tatarku uu garto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamadii muslimiintu intii ay ku sugnaayeen goobta dagaalka. sidoo kale, Qudus wuxuu dejiyey xeelad dagaal oo lagu tiriyo mid aad cajiib u ahayd xilligaasi, noqoteena xeelad ay adeegsadaan hoggaamiyeyaal badan oo ka dambeeyey xilligiisi, sida Suleymaan Al-Qaanuuni. taasi oo ahayd in ciidamada loo qaybiyo laba kooxood. kooxda koowaad oo ka koobnayd fardooleydii ugu dagaal yahansanayd ciidanka waxaa laga dhigay kuwa weerarka ama duulaanka ugu horreeya qaada, halka ciidanka intiisa kale lagu qariyey meel ka dambeysay isha Caynu Jaluud oo ahayd ilbiyood hal dhinac ka furan. ciidanka weerarka hore qaaday waxaa hoggaaminayay Beberes oo ahaa abaanduulihii ciidanka Tatarkii. markii ay arkeen yaraanta ciidamadii Beberes, waxay markiiba weerar ku qaadeen ciidankii muslimiinta. dagaal muddo dheer socday oo la ismari waayey la iskuna riiqday kadib ayay ciidankii muslimiintu sidii ballanku ahaa waxay bilaabeen inay sameeyaan dib u gurasho xeeladaysan, iyaga oo aan baqdin ama cabsi muujinayn, si aad ahna u dagaalamaya. balse Tatarkii waxay u qaateen in muslimiintu ay tabar beeleen, waxayna aad u soo xoojiyeen weerarkoodii, iyaga oo ciidankooda oo dhanna weerarka isugu keenay. markan ayuu Qudus wuxuu amar siiyey ciidankii sikeydka ahaa oo uu ku amray inay dagaalka galaan. hal mar ayay ciidankii muslimiintu dhabarka iyo geesaha ka soo xireen ciidankii cadowga. ciidankii hore ee dib u gurashada ku jirayna dib ayay u soo rogaal celiyeen, waxaana bilowday dagaalkii dhabta ahaa. waxaana go'doon la geliyey ciidamadii Tatarka oo dhammaan jihooyinkii oo dhan ay ka xireen ciidamadii muslimiintu. markii uu muddo socday dagaalkuna, waxaa ku soo biiray Suldaan Qudus oo markii hore dagaalka kor ka hageeyey, wuxuuna soo galay saaxada isagoo ku celcelinaya erayadii dhaxalgalka noqday ee ahaa waa islaamaah. erayadan ayaa geliyey qulubtii ciidamadii muslimiinta dhiiranaan iyo hal adayg hor leh, iyagoo sidoo kale kalsooni dheeraad ah qaaday. markii ay arkeen boqorkii ama suldaankoodii oo ka dhinac dagaalamaya, muddo yar kadibna waxaa la dilay taliyihii ciidankii Tatarka ee la oran jiray Katibqa oo ahaa hoggaamiye aan weligii dagaal looga adkaan. ciidamadii Tatarku markii ay arkeen madaxii Katibqa, waxaa ku beerantay cabsi hor leh, waxayna ka rajo dhigeen inay dagaalka guul ka gaari karaan, iyaga oo bilaabay inay baxsadaan iyo inay bannaystaan waddo ay kula carari karaan naftooda. waxaana halkaasi ka soo gaartay Tatarka jabkii ugu weynaa Abid ee la gaarsiiyo. inkasta oo dowladoodii ay laba qarni oo dambe ka sii talinaysay dhulkii Shiinaha, qaybo ka mid ah qaaradda Eeshiya, iyo inta badan Yurubta bari oo uu Ruushku ku jiray, haddana waxay noqotay maalintii ugu horreysay ee ay dunidu maqasho. waxaa laga adkaaday Tatarkii. waxay kaloo dhacdadani hoosta ka xariiqday dhammaadka haysashadii uu Tatarku haystay dadka iyo dhulkii muslimiinta. waxaana halkaasi ku soo idlaatay safxadda mid ka mid ah aafooyinkii ugu darnaa Abid ee soo maray ummadda Islaamka iyo adduunkaba.